wacdiriiya xalay ee bigmooha fariintii ciyaalxamar ay u daleen shabaab iyo sharmabooy shacabkayga marna waan u haysayaa si ay u baashaalaan marna waxaan kaga sheekaynayaa waddaniyadda ma baqno mana cabsanno oo ciyaalxamar ayaan nahay big mooha oo xalay laga diiwaan geliye hadalkan waa taariikh la yaab leh oo la dhigay hal arinoo mucjizaa oo xalay dhacday sharmaboy oo la yaaban waxa dhacaya iyo sida big mooha uu la wareegay ciyaal xamar muqdisho xalay waxay ahayd magaalo kale dadkii dhan ayaa yaabay meel la istaago ayaa la waayey oo dadka waxa ay bilaabeen inay dareenkooda bannaanka keenaan muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa balse mark orintan guda ga muuqaalkeenna waxa kacodsinalaagsarto si dad badan u gaaro sidoo kale haddii aad taageersan tahay wacadiriya xalay eye ciyaal xamar sii shargaree muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale xalay magaalada muqdisho waxaa ka dhacday dhacda layaab leh welibana lagu tilmaamay inay tahay mid mucjiso ah kadib markii magaalada bartamaheeda ay aad u soo buuxdhaafiyeen dhalinyarada ku nool magaalada muqdisho si gaara ciyaal xamar xalay waxaa bandhig faneed loogu talagalay dhiirigelinta ciidamada iyo sidoo kale dhibaatadii lix sanno ka hor ka dhacday isgooska soobe ee muqdisho ayaa halkaas waxaa ku qabtay fanaaniinta qaranka oo u wehlinayey fannaanka caanka ah ee mudoyiinkii ugu dembeeyey laga yaabanaa bigmoha wacdiriya xalay waxa u ahaa mid aan laga sheekayn karin dadku sida ay goobta u yimaadeen markii la eego tiradooda waxay noqotay mid ilaahi hadda la hadal hayo meel la istaago ayaa la waayey dhammaan dhallinyarada samiecada ayay soo qaateen ma jirin wax cabsi ah oo dareenkooda ayay bannaanka keeneen laamigii dhan ayay xirteen oo sidaas ayay ku istaageen iskusocodkii dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidkaba bigmoha heestii lagu yaqaanay ayuu bannaanka keenay waa uu ruuxay goobta sidoo kale heestii dalxuray ayuu halkaasi ka qaaday ka waxaa jiray heese uu ku garaacay sharmaboy oo halkaas uu ka qaaday ka xalay waxba ma uusan u reeban bigmoha dhallinyarada ayuuna ugu baaqay inay dalkooda difaacdaan bigmoha xalay waxaa loo diiwaan geliyey rekoor cusub oo ciyaal xamar ayuu la wareegay waxa uuna dhigay taariikh cajiiba bulshada reer muqdisho la yaab ayay la noqotay sida loo camilay goobta soomaali guud ahaan meel walbo ay joogaan waxay ogaadeen in hoggaanka fanka xilligan u hayo bigmooha ciyaal xamarna isaga ay wataan xamar waa uu shitay bigmooha xalay sharmaboy wa uu la yaaban yahay ilaaya hadda waxa dhacaya wax uu ka qabto ayuusan garanayn taariikh lamilawaan ayaa lagu dhigay waxanay taariikhka weyn waa mucjizo ciyaalxamar ma gambadaan ma baqaan mana cabsadaan oo haddii ay doonaan kor ayay kuu qaadayaan haddaad kibirtanah dhulka ayay ku dhigayaan oo xalay waa wixii la arkay taariikh cajiib a